السلام الله عليكم ورحمته وبركاته كل من أحسن ميل الباجوكتان كسر دواذة برامج كلا وان وهلا إنه حال ذا هودن كإثيوبيا إيوه وررك كلا دون الكاسي كسر أسبوعنا يا مربى مركا كذا بس سيجارة وحن قوي جدنا دور قضب برامج كان أوه ريو وررك يوجد بيه دجال دي ما أنت كدعي جد هريه دجال ده كسر هذا وحكلا توان يجدنا إذا ماذا ميلتري وودن كإثيوبيا تركا ماذا oo ah ciidamadii dagaalada la soo galay Eritrea waqtigii baaramay dagaaladu ka socdeen oo dalbanaya inay dib ugu soo noqdaan dagaalka si ay kooxda Tplf uga sifeeyaan waddanka Ethiopia. Waxa kale oo aan halkan ku soo qaadan doonaa xogaga Tplf oo dagaal xoogan dawladda federaalka Ethiopia kula jira khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay iyagii ayaana hadda la isku horkeenay waa mid ka mid ah qodobada aan halkan ku soo qaadan doono kuwaas iyo kuwa kale udiyar garooba daqiiqadaha soo socda aan ku bilowne wararka ka imaanaya waqooyiga waddanka Ethiopia waxay sheegayaan in ay halkaasii dagaal xoog badan ka socdaan waxaana jira diyaar garow la xiriira ciidamada militaryga ee waddanka Ethiopia iyo sidoo kale to kuwa kale to ay hoggaaminayaan xogaga deegaanka amxaradu oo iyaguna maanta u diyaar garoobay dagaal ay doonayaan in ay ku qaadaan xoogga Tplf si dib loogu celiyo maadaama ay ku soo siqayaan gudaha waddanka Ethiopia iyaguna waxa ay dirayaan digniino kala duwan oo la xiriira intan iyo caasimada ay gaari doonaan hadii maamulka Abiy Ahmed uu san isbeddel sameeyin laakiin markay cabsidu badatay dawladda federaalka hadda qorshe kale to ayay wadataa oo ah in dagaal xoog badan nimankaas iyaga lagu qaado waxa kale to oo laga wada hadlayay tan iyo maanta habkii loo hawlgelin lahaa ciidamada deegaanada oo ilaa iyo hadda aan dagaalka ka socda waqooyiga Ethiopia haba yaraatay gelin wax dhibaato in ilaa iyo hadaan ka soo gaarin inta badan ciidamada militaryga iyo kuwa deegaanadu waxa ay joogeen goobaha muhiimka ah ee deegaanada amxarada iyo xuduudada iyo sidoo kale to xuduudka waddanka Ethiopia Sudan uu la wadaago oo ah meel muhiim oo istaraatiiji ah meelaha ay xoogga Tplf dadaalada xoogan ku bixinayaan sidii ay ula wareegi lahaayeen laakiin laga hor istaagay hadda maadaama oo dawladda Ethiopia istaraatiijiyadeeda ay ka mid tahay inay nimankaasi haba yaraatay dhinaca xuduudaha wax jaanisa ka helin laguna celceliyo gudaha deegaanadooda waxa ay soo taraya dhankooda baaqyada la xiriira in xogaga Tplf ay deegaanadooda ku noqdaan waxana wararka ka soo baxaya hay'adda jamiyadda qurmaha ka dhaxaysa midowga Yurub dawladda Mareykanka iyo dawladda kale oo caalamka dhamaantood ay sheegayaan in aan raali looga noqonin in ay qabsadaan deegaano ka baxsan deegaanadooda xogaga Tplf hadii muddooyinka u dambeeyay laga wardhowray dagaalada luguna siinayo tixgelin hadda arrimahaas inaysan dhacaynin ayay dhinacyadu u sheegaya dawladda federaalka Ethiopiana mid ka mid ah culaysyada ugu waaweynaa ayaa ka dul dhacay oo ah in hadda ay culaysku ugu badan xoogga Tplf saaran yahay iyada oo iyaga laftooda san hore idinku sheegnay khilaaf uu soo kala dhaxgal dawladda federaalka Ethiopia waxa ay muddooyinkanba waday dibadbaxyo iyo waliba sidoo kaleeto dhaqaale lagu taageeray militariga waddanka Ethiopia sidii warkii kan ku horeeyay aan idinku sheegnay waxa magaalada Addis Ababa iyo magaalooyin kale ka dhacay dibadbaxyo waaweyn oo lagu taageerayay xoogaga militaryga waddanka Ethiopia mas'uuliyiintii kala duwanaa ee halkaasii ka hadashay waxay dhamaantood isku waafaqeen in loo baahan yahay waddanka in laga sifeeyo fagaalada Tplf madaxweynaha deegaanka oromada ayaa ka mid ahaa dadkii halkaasii ka hadlay dawladda federaalka Ethiopiana waxay sheegtay inay doonayso in hawlgalka nabad lagu dhameeyo dhankooda laakiin ilaa iyo hadda warkoodu ma cadda waana mid uu Debretsion Gebremichael ka codsanayo inay warkooda cadeeyaan dawladdu hadii wada hadal ay rabaan iyo hadii kaleeto intaba xaaladana si loo soo afjaro waxa kaleeto oo iyadana halkaasii ka soo baxday ciidamo aad u tiro badan oo military ah oo waddanka Ethiopia horey hawlgab u noqday inay doonayaan hadda in dib loo hawlgeliyo dhawaan waxaad ogeydeen xoogga amxarada ciidamadoodii retire-ka noqday in dib loo hawlgeliyo kuwii militariga ayaa hadda doonahaya in ay ka qayb qaataan hawlgalkan waxa ayna rajo weyn ku qabaan sida ay hadalka u dhigan in xoogga Tplf ay shaqo weyn ka qaban lahaayeen haddii fursad loo siin lahaa in hawlgalka dib loogu soo celiyo inta badan khibrad iyo istaraatiijiyad ayaa laga faa'iidi karaa ciidamada militariga waddanka Ethiopia sidoo kale to maadaama saraakiisha oo hadda joogta daacadnimo la'aan aad u badan oo la xiriirta dhinaca xisbiga barwaaqo lagu tuhmayo sababtuna ay tahay in magaalooyinka qaar oo xoogga Tplf ay la wareegeen la sheegay in saraakiishu ay amar ku siiyeen in ciidamadu dagaal inay ka baxaan taasina kala shaki weyn ay keentay ilaa iyo haddana ay jiraan
dadaallo la doonayo in lagu ogaado cidda amaradaasi bixisay waxaana ugu dambeysay magaalada Lalapila oo ahayd mid ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn deegaanka amxarada sidoo kale tan taariikhi ah oo hay'adda UNESCO ay u aragtay inay tahay magaalo taariikhda dunida iyo tan Ethiopia ku xusan marka la fiiriyo sida ay tahay iyo waliba xaalkeedu sida uu yahay inta dowladda federaalka Ethiopia dhanka kale tan waxa ay wadaa dadaal xoogan oo dagaalada halkaasii ka socda looga hortagayo xoogga Tplf in aysan ka soo gudbin suudinta loo dhiga wararka soo baxaya ee wakaaladda wararka waddanka Ethiopia ee faana ay tabinayso sidoo kale tan warbaahinta maxalliga ah gudaha waddanka Ethiopia ee tan deegaanka amxaraduba ay aad maanta u hadalhayaan waxa ay tahay khilaaf soo kala dhexgalay xoogga Tplf kaas kuwaasi oo laba garab u kala baxay garab siyaasadeed iyo garab military. Militariga garabka ah waxaad ogeydeen in ay hogaaminayeen laba jeneraal oo ciidamada militariga horey uga tirsanaan jiray midna howlgab ahaa midna haddaba uu ahaa taliyihii ciidamada militariga ee waddanka Ethiopia xilligii howlgalladu ay ka bilowdeen dhinaca waqooyi markaasna reerkiisa dhinaca ka raacay istaraatiijiyadda dagaalkana hogaaminayay. Dhinaca siyaasadana waxaa hogaaminayay Debretsion Gebremichael oo ahaa madaxweynihii xilligaasi markii dagaalka lagu qaaday ilaa iyo haddana isu arkay inuu yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Tigrayga. Waxaa wararku sheegayaan sida warbaahinta dowladdu ay tabisay inay dhinacyadan isku hayaan soo jeedimada kala duwan ee beesha caalamka iyo wadahadalada dowladda federaalka Ethiopia ay ku baaqayso. Labada dhinac waxa ay la sheegayaa in midkoodu doonayo in dagaalka la sii wado waana garabka militariga ay hogaaminayaan jeneraaladu. Halka dhinaca kaleeto ee Debretsion iyo Getaajo Rida iyo mas-uuliyiinta kaleeto ay hogaaminayaan ay u arkaan in ay lama huraan tahay wadahadal iyo inay dhinacyadu isku soo dhawaadaan xaalka hadda sida uu yahayna si looga gudbo wadahadalka iyo miiska ay ogolaadaan. Laakiin arrintaas iyada ayaa say ku ogolaadaani ay adag tahay maadaama aan ognahay halka dagaalku ka socdo. Inkastoo xoogga Tigray ay yihiin kuwa awoodda ugu badan leh dagaalkana hogaaminaya, waxaa jira deegaano kaleeto oo la dagaalamaya oo deegaankooda ka tirsan. Marka la fiiriyo gobolka Raayo oo kaleeto, Tigrayga waa looga badan yahay inkastoo deegaanadooda uu hoos tagayay. Marka mas-uuliyiintaasi aragtidaas iyo kala duwanaanshahaas ayaa waxa ay tahay mid wakaaladda wararka ee faana ay laba luuqadood oo luuqadda Ingiriiska iyo Amxaarigaba war-saxaafadeed dheer oo halkaas ay soo dhigeen ay kaga hadleen, sheegeena in nimankaasi aynan ishaysanin. Waxaa jira garab saddexaad oo doonaya dhinacyadan inuu isku soo dhaweeyo wadahadal ayaana socda sida ay wararku sheegayaan. Laakiin waxay u badan tahay in culayskani uu maalmahan sii haysto xoogga Tplf, taasi oo loo arko inay wiiqi doonto dagaalkii iyo harjadkii badnaa ee ay ku jireen kagana soo horjeedeen dowladda federaalka ee waddanka Ethiopia. Hadday taasi dhacdana waa mid guul u noqon doonta Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa, halka ay dhinaca kaleetana ku keeni doonto dhibaato aad u weyn oo ah kala qaybsanaan iyo inay iyaga dhexdoodu kala shakiyaan dagaalkiina uu noqdo mid guul daraysta haddii ay midaas iyada xaqooda. Weli xoogga Tplf haba yaraatee kama aysan hadlin arrimahan waxa ka jira iyo sida ay xaaladu tahay, laakiin waa mid ka mid a wararka ugu waaweyn ay aadka u buunbuuninayaan wakaaladaha wararka ee waddanka Ethiopia, gaar ahaan kuwa deegaanka amxarada iyo dowladda federaalka Ethiopia. Warbaahinta maxalliga ilaa iyo hadda ma xaqiijin karto aan idhaahday warbaahinta caalamiga ah ama madaxa bannaan maxalli iyo dibad midkoodna ma xaqiijin karaan wararkaas iyaga, laakiin waa sheegasho dowladda federaalka Ethiopia ay wakaaladeeda ku baahisay. Inta warbaahinta soo xigatayna waxaa loo soo xiganayaa iyadoo wakaaladda wararka waddanka Ethiopia faana laga soo qaadanayo ee wargeyska Addis Standard oo mid ka mid a wargeysyada maxalliga ugu afka dheer gudaha waddanka Ethiopia oo madax bannaan ayaa isaga laftiisu arrintan ka hadlay, inkasta oo isaga laftiisu uu qirayo inuusan caddayn karin sheegashada dhinaca dowladda. Waana sida saxda ah oo waxaa hadda ilaa iyo hadda muuqda yihiin sheegashooyin iyo dhinacyada oo midba midka kaleeto uu guulana ka sheeganayay warbaahintana warar kala duwan uu mar walba la wadaagay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.